أنا كما أقول على هذا جراد محمد هوري محمد ماشي حسن قاشر ال أيان هاي قاسان وق ما شان هاي وعن ربعنا تلمان كبحيه واقع أي وقت هذا الجيل أو صعدة أو كسمية كصعدة أنا جو تلقى هان قرر كلاجوما تليالير أنا حسن يرو وحلاط دورتي وقاسر حسن بحلاط دورتي ومركي لبعض وقلو ذنبي عركي يدول ككوين كسمان يأيو حوك السميي أرهن أن لقادن كرين مال أن لقو أغن الدون كان أنجرين بوك السميي مركي وحال كان كبحيينا وحال لقو يري مبحي كرتيت طولكا مدن ياشي سي اي دقن كي سي اي وحقرت كي سي انتبا تلا لقو بحيا إلا دورتي وانا بحيس أيال ليري أساقو أكدق عذيق أرهن تاس ويو بحي هذا مركو حق التقينا وو طلاب صدي وحو يري سيدي حسن قاشر اللي كومة دو بحيي نمان كاس وحانو ناهي داد إسلام ولا لا والدارو كو عبتر سدانو ناهي لكن حسن قاشر اللي واح قنتي قلما أما سيدي واح قنتي قلما كومة دي منهن وحان ناهي سيدي حسن قاشر اللي واغم أنا قد يعني مركي اللي عبتر كتاوي معنا وحاد دو سمية وحلا قادن كرو معها هدي او تشيرو شروع دا ان لغو تنتم معها وحاوي انا سيدي تنجير بانا اباهينا بقول هلا المم بقول انت او قلنا بقول بقول انت انت وحاها لغن وحاها وغاز حرسي وغاز تيني بوها وغاز حرسي بوها وغاز عمر بوها إنه هو سانشي بهذا ماشي تشوجا دور شهادة عن دورنا هنا ما هن نكاس لكن مسؤول ذا مركي اللي يراد الشرعية نكاس ما أنت أفرية ميسكا يجوجو شباب وحن لا نهاي مركا عرنتو لغن كا لقوم ثم كرو لقوم أحد جود بكرو لما حد جيمين كرو جوجو حد من الله ما دك كرو ما أقولين ما أقول عن دورنا لغن كا هذا أوكاه ينعزين وماش iyo kaliigu la wareegay midna wax qaadanayna maaha waxaanu leenahay anagu waxaan ku baaqayna dal iyo dabad meel uu joogo magacaas meel uu joogaba in la qaato wixii u cuntami kara sede magacii waxa weey ugaas abdulshiid bilow alxamdulillah waxaan ahay ugaaska beesha waqmaasha waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka ka socda jubaland anagu waxaan nahay salaadinta ka soo jeeda gobolka jubaland state ka jubaland waxaan nahay dhaqan Soomaaliyeed Jubaland baan ka soo jeednaa arimaha ka socda Jubaland hadda doorashada qaabkii u socoto ama nimanka dhaqanka ay sameynayaan waxa weey waa arin aanan ku qanacsaneen waas maxad xasiiro waas baash xasan gaashay lama talaay buu aha laakiin qaabka hadda wax u wado waxa weey qaab anaga aan anfacay ma ahan maan ogolin asay iyo qoloyinka u wataba oo ka shaqeynahay inay yihiin beel kumada la yiraahdo anaga kumada ma nihin waxaan nahay beel kamid ah beelaha sida sidana wixii u qalma ama anfacaba amtaana maxay ahayd ya anaga yaan ogolnahay arinka halka ka socda anaga waxaan ogolnaan hadaan nahay salaadinti baash xasan gaashireele la xasan gaashireele waxa weey salaadintiisu weey badan yihiin waxaan nahay isbedel doon in jubooyinka laga qabto maxay doorasho xul xur iyo xalaal ah taas baan soo dhaweynayna wax maxay kumbada la yiraahdo cidii mintaqaana arintaas ka shaqeynaysa oo kamida group kamid ah xasan gaashilal ma ogolin kumaan raacsanin waan ka soo horjeednaa waxaa kale oo aan rabnaa inaan baaq joodin ah markii doorashadaas ay dhamaato duu ilaahay yiraahdo saddex bilood kadib waxaan dhisi doonaa dhaqanka xasan gaashilal yaan dhisi doonaa insha Allah hadu ilaahay yiraahdo marka doorashadaas ay maartay naga dhamaato waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo caqabad ku ah doorashada Jubaland Jubaland waxaan ka rabnaa isbeddel dhab ah in uu ka dhaco markaan dib ugu noqdo Maxamed Xasiirow ma aha ugaas guud beesha sida
حسن كاشر الله با اوغاس او دورتي لكن وخي لو ادمدي وها وي وا دينا عمره و هو سميه خلكي ان او اسكيغه قرابته او مارتي سي فولخن او دقمه يا معناها و هي هلكا كسو بخده ساس درتيد انو ارينتا ما اوغلين وان ارين انتنا لا حسابتمي دونا حدو الله يراد وقتيده ثلاث بلود كدبنا وحان قبان دونا دورشو een maxay ahayd logo xaalay aan u qaban doono gudi arintaas ka shaqeeya insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo wax kumada la yiraahdo oo anaga intaan wax weyd beel xasan gaashay een isbaysi la ah ama is sheeganayaan ma jirto waa raay ninka gaar u ah arintaas intaan saas baan ugu xunahay waana ka soo horjoodna Jubaland waxaan ka rabnaa doorasho xul iyo xur iyo xalaal inay ka dhacdo isbedel doon baanahay halkaas baan maxay ahayd baaq u jeedinaynaa umada Soomaaliyeed iyo inta ku abtirsataba ee Jubaland state ka Jubaland anagu intaan halkaas arintaas baan intaan wax weeyaan waxay ahayd aan soo dhaweynayna in doorasho xalaal halkay ka dhacdo wixii intaan maxay maasmaasuqna waxaan ogolnahay ma ahan wa billahi tawfiq waxay dhahayn war Cabdiraxmaan Tuurna waxaan ka weeyay dadka ka aamus dadka la hadal kana dadka ka aamus baan kala ana firtaag marxaan sida la hadal baan ka aamus baan ka weeyay ka aamus baan ka weeyay iyo dhigi yaal wuxuu weeyahay waxba meeshan ma yaalaan maxamed xaseen waxaan ka weyno war dadka la hadal kana wuu xasuuqay dadkii oo wuxuu ku xasuuqay luuq iyo daawo ku xasuuqay nimanka waxaa dambiyada labaada nimanka yiri cafis baata ilaahayna xakama cafis maayo islaamkii wuxuu xasuuqayna kama cafis maayo waxaan leeyahay mar labaad madaxweynaha cafi baad u fidisay baa leeyahay ninka anigu sameeshaad ugu fidisay maana ogeyn waxaan kaloo u sheegayaa ninka maxkamada ah ilmaha habreedka yeenoo direed oo isna yiri cafi baan ku fidiyay haddii ay cafis fiisay ilaahay baa idin kala idin cafiyeyni kala laabta cafiga sheegteen kala laabta ilaahay baa idin kula xisaabtami waayo daawo oo dhan buu dadku ku dhameeyay oo naga lixnan iyo naag buu intaas u saaray iyo isu kormariyay tikreegaas nimanka tikreega oo hadda warqaduhu ka yaalaan Itoobiya oo la qaban doono waxaan rabnaa sida ay yihiin in loo sheego waxaan soo dhaweynayaa oo soo dhaweynayaa xor iyo xalaal iyo isbedel daldoon baan soo dhaweynaynaa.